عافيناك حروريه وعروله تكوه وضع وداني لبنان عينيني وعرفينا هلا يسيو اركع في ماكا اركع في ماكا kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Hello Doctor. Barnaamijka Hello Doctor waa barnaamij aynu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iideystaan, inay fahmaan sida loo daweeyo cudurrada halista iyo kuwa kaleba. Barnaamijka waxaa inagala qayb gala oo noo soo diyaariya Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee caanka ah ee aqoonta durugsan u leh dhinaca caafimaadka. Dr. Cali Macow waxa uu ka shaqeeyey dhowr meel oo ay ku yaalaan isbitaallo ku yaala waddanka Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo kale. Iminkana barnaamijka waxa uu ka qayb galaa isagoo toos u jooga istuudiyaha xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, halkaas oo ah xarun caafimaad. Waan uga mahadcelinaynaa dhakhtarka sida wanaagsan ee barnaamijka uu noogala qayb galo si uu markaa ugu faa'iideeyo dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij adiga aan idinkugu talagalnay, intiisa badanna waxa uu noqon doonaa inaad telefoonada wixii tala iyo su'aalo caafimaadka ku saabsan aad ku soo weydiisaan inta uu nala joogo Dr. Cali Macow Aways. Waa mahadsantihiin, barnaamijka laba qayb ayuu noqon doonaa, qaybta hore oo ah mawduuca maanta iyo qaybta dambe oo aanu barnaamijka ugu talagalnay in annaga iyo dhakhtarka aanu kala faa'iidaysano innagoo telefoonada idin furi doona. Meel kastoo aad joogtaan waad diyaarsan kartaan telefoonadiina si aad barnaamijka noogala qayb gashaan, balse markan qaybtii ugu horreysa ayaan u gudbaynaa si aad la socotaan. Toddobaadkii hore waxaanu idiin soo gudbinay dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhaca sambabka kuwa ka mid ah. Maantase waxaanu diiradda si gaara u saari doonaa waxyaabaha ka dhasha sigaarka ee khatarta ku ah sambabada iyo weliba waxyaabaha kale sida shiishada iyo waxa la midka ah oo caafimaadka qofka khatar ku ah. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aadna joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Hello Doctor. Waxaan jeclahay marka hore inaan mar kale kusoo dhaweeyo barnaamijka Dr. Cali Macow. Doctore, soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم عبد القادر نظارة آدي أذبان كوكو مهد علنا يا سو دويستا اي سو دوين اي سيد وحاكرون او مهد علنا يا كالسن تي بي شغاله اي دوردن اي مدح دي دي ملك السي جوغان وحان لي اي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدنا او مهد سن تي مركز كدب وحان ربا انا نبضى سو مالي ملك السي جوغان با ادونك ميل الغا اي كي جوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انا نراهو انا سلام ومد سوماليا. Waa mahadsantahay Doctor. Maanta qaybtii labaad ee cudurrada ku dhaca sambabka ayaanu jecelnahay inaad noo sharaxdid iyo waxyaabaha keena. Cabdiqaadir Nadaare, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Wiigii hore waa ka hadalnay, hadda waxaan ka hadlaynaa caawa horta dhibaatada keena sigaarka waxa la yiraahdo iyo shiishada, labadaas ayaa hadda diiradda aan saaraynaa. Marka sigaarka aad arkayso oo la cabayo dhibaato badan buu leeyahay, dhibaatadiisa aad buu badan yahay. Wuxuu sameynayaa ma aragtay sambabka wuxuu leeyahay tin buu leeyahay, tintaas oo loogu talagalay xag Ilaahay, loogu talagalay wasaqa iyo busta iyo balaayada adiga aad neefta qaadanayso ama sanka ama afka aad ka qaadato oo sambabka gala ayuu soo qaadayaa, waa soo celinayaa. Marka aad xogeyr qunfacdo aad xaaqsato wuu soo daadinayaa, dibid wuu soo dhigayaa tintaas oo sambabka ku jira. Marka inta eerka ay marayso dhan ku jira ayaa loogu talagalay. Marka meeshaas tintaas ayuu problem ku sameynayaa, tintaasuu baabi'inayaa sigaarka iyo shiishadaba, tintaasay eber ka dhigaysaa. Markuu tintaas eber naqdo,
dhibaatada ku imaanaysa waxa waaye jirro soo naqnaqanaysa oo infection ah oo sababka ah soo naqnaqda. Markay tinta eber naqato ay dhammaatana waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo chronic obstructive pneumonia disease, sababka chronic oo jirro ah oo sababka gaaraya maxaa dhacay. Sababka waxaa ku jira baxal ma aragtay sidii buufin oo kale ah ama markii aad fiiriso canabkaoo kale u eg, kaas ayaa dildilaacaya oo mataqaanaa oxygenka soo qaata oo oxygenka dibadda intuu kasoo qaato markuu neebsado qofka oxygenka qaata, hawadaas markuu qaato uu jirka hawadaas geliyo, wixii wasaq oo jirka ku jirana hawada banaanka loosoo bixinayo uu kala bedelo, kiibaa marka halaabaya oo khatar gelaya. Marka adiga waxaa kugu dhacaya hawo la-aan iyo dabeysha oo mataqaanaa sababkaagi oo sidaad rabti adigu neebsan karin, iyo neeftii oo markasta kugu dhegta, iyo mataqaanaa neeftii oo ku dhibtabas maba soo neefsan kartid, inaad waad soo neefsanaysaa laki gadaal ma u neefsan kartid, maxaa dhacay sababkii oo dhan baa baaba'ay. Kaas horta dhibaatadaas uu leeyahay. Weliba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, adiga keliya maaha marka sigaarka aad cabayso, xataa qofka ama ilmaha oo kula jooga oo guriga oo kula degan ama qof dumar ahu ama nin rag ahow, waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo ma aragtay sigaarkaas. Dadkaas kale oo passiveka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa active mataqaan smoking and passive smoking, ninka active smokinga ah waa kan asiga laftigiisa ugu talagalay sambirkiisa inuu baabiiyo, laakiin caruurta iyo dumarka iyo meesha jooga ama dumarka ma aragtay caruurta ku cabaya inay ka ilaaliyaan barcadaydhe, dadkaasna sidii qofkan cabaya uu jiranaya ayuu u jiranaya. Marka taasi laftigeeda in layska ilaaliyo. Markii sigaarkaas uu dhibaatadaas keeno, waxay dhacaysaa sababkaaga inuu eber naqdo, ama marka waxaad u dhacaysaa sababka in la bedelo inay naqato ama inuu ku dilo, intaas u dhaqanaya. Marka dadka shiishada cabo markaan soo naqdo, dhibaatadaas oo sababka gaaraysa ka sokow, waxaa ka daran faruurta iyo carabka ayuu wuxuu gelinayaa kansar iyo dhuunta, weliba kaas ayaa weliba ugu sii dheer. Shiishada oo maanta sidaan ogahay Soomaalida ay u malayso inuu casri yahay, nin walba gurigiisa soo dhiganayo bururuuqdaas ku haya, waxa waaye waa dhibaato. Adiga dhibaataad soo gadanaysa oo lacag ka soo bixinaysaa guriga keensanaysaa, adigaas dhibaataynahay. Marka taasi lafteeda dhibay leedahay. Marka sababkaad aad arkayso waa la-aantiisa lama noolaan karo. Abqaadar nadaara, markaan kuu sheego wadnaha la-aantiisa lama noolaan karo, sababka la-aantiisa lama noolaan karo, keliyaha la-aantooda lama noolaan karo, mataqaanaa beerka la-aantiisa lama noolaan karo. Afartaas organ oo qofka bini-aadamka aada muhiim u ah oo inuu noloshadiisa haddii uu waayo uu ku dhimanayo, ilaah baa dila qof dila, laakiin haddii aad dhibaato ay kaa gaaraan oo aan lagaa daweynin oo ilaahay dawo kuusoo dejinin, wuu ku dilayaa. Laakiin waxaa dhibaata qofka afliga laftigiisa isdhibaataynaya ma aragtay, oo wixii intuu lacag kala soo baxo isdilaya, waa dhibaato weyaan. Laakiin asaga dowr waa isdilay, laakiin caruurta iyo familka guriga jooga ma aragtay haddii uu ka ilaalin karo, waxaan kula talinayaa inuu ka ilaaliyo inayna ilmahaas wax gaarin ama caruurtaas wax gaarin. Haddii ay suuragal tahayna, waxaan leeyahay ninkaas ama qofkaas dumarka ah haddaad deyn karto iska daa. Haddii aadan deyn karinna, kala dheeree maalinkii mataqaanaa saddex jeer ka badan ha cabin. Subaxii markaa quraacato, duurkii markaad cuntayso, habeenkii markaa casheeyso, waa saddexda jeer oo maaragtay qofka sigaarka cabo oo u baahan oo markasta uu leeyahay waa u baahanaya haddaan rabaa inaan cabo. Laakiin inta kaleoo dhan waa waxa weeyaan waa boring a keenaya in mataqaanaa waxaas cabo. Marka cabaada nidaamu waa dhibaato xoog badan ayuu keenayaa, cuduro aada u adag badan buu keenayaa. Waa tahay doctore, aada baa u mahadsan tahay sida aad noogu sharaxday dhibaatada ku dhacda sambabka. Waa tahay marka sambabka qofka muhiimad gaara ayuu u leeyahay, sidii barnaamijka hore aad sheegtay oo jirka qayb muhiima shaqo muhiima ayuu qabtaa. Qofka bini aadamka laba kiliyood ayuu inta badan leeyahay, kiliyaha mid hadday fariisato mid wuu kusii shaqayn karaa, laakiin sambabku iyagu laba qayb maadaama ay yihiin, ma isla shaqeeyaan hal mar, ma isla fariisanayaan, mise mid wuu shaqayn karaa qofka mid marka uu ka xanuunsado? Abqaadir nadaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Mid hadduu ka xanuunsado kan kale waa shaqaynayaa, laakiin
waxaa la isweydiinayaa kan kale shaqadiisa intee in la eg bogodaya. Kelida lafteeda markii ay naqato hal keli markii aad qabto shaqo fiican bay qaban kartaa kelida, laakiin hal sanbab markaad qabto sidii la rabo ma u shaqayn karo. Inkastoo mataqaanaa shaqadii qabanayso waxaad ogaanaysaa sanbabka mataqaanaa dhanka midigta wuxuu ka dhisan yahay saddex gabal, dhanka bidixdana laba gabal buu ka dhisan yahay, dhanka bidixda saa daraaddeed oo laba gabal uu yahay ba wadnihii baa ku dhex jira. Marka wadnaha iyo sanbabka ayaa wada shaqaynaya, dhiigga mar walba isu soo diraya oo kan wasaqda ka u geynaya kan nadiifsana soo celinaya oo wadnaha kusoo dhacaya oo jirka u tuuraya. Marka sanbab la-aan, hal sanbab hadduu kaa maqan yahay waa la noolaan karaa, laakiin nolol fiican oo la dhihi karo waa nolol ma aha sidii kelida oo kale. Waa tahay doctor, aada baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale ugu dambaysa intaynaan u gudbin qaybtii telefoonada dadka ay nagu soo wacayeen waxay tahay, marka daawooyinka loo qaato sanbabka, inta badan dadka qaarkood waxay yidhaahdaan lagama helo Afrika oo way dhib badan tahay, arrintaas sax miya? Cabdiqaadir Nadaara, aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa. Waa jiraan daawooyin oo casri oo yaala maaragtay Yurub aan meeshaan si fiican loogu helin, laakiin waa la helayaa, kharashkiisa bas ayaa xoogaa badan, waa la helayaa, daawooyinkiisa u badan yihiin, waa la helaa. Laakiin waa jiraan daawooyin qaarkood lama helo, laakiin dadkiiya waxay yihiin daawada kharashkiisa ma ogola inay iska bixiyaan. Haddii waxa waaye wixii qaali ana oo adii wax ku tarayo, caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Qaali wuxuu sheegaya male, wax mataqaanaa $100 iyo $100 wax bicna ku fadhiya maaha. Laakiin ummadda ayaa waxay u badan yihiin Afrika dad iska tabar yar oo aan tabar u helin oo iska jecel u karin, markuuna karin marka wixii meeshaan laga helo waa inuu qaataa. Laakiin annaga alxamdulillah waxaan haynaa dawo fiican, cabdiqaadir Nadaara, oo aan dadka sanbabka laga hayo wax fiican ugu qaban karno, ama dadka kale xataa insha allah alxamdulillah ilaahay baa mahadis kale. Marka farmashi gooniya oo daawooyinkiina aad kala imaataan Jarmalka si toosa miyaa haysataan oo ay ku haysataan islii? Saas ayaan mar kastaba ku dadaalnaa, maaragta daawooyin casri oo Yurub ah inaan helno ayaan mar kasta ku dadaalnaa. Marka laakiin waa iska dhib badan tahay, aad ay u dhib badan tahay, laakiin waa la helayaa alxamdulillah. Bitaawnka maaragta ayaa laga soo saaraa, laga keenaa maaragta. Waa tahay doctor, aada baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan mar kale waa idin salaamaynaa. Toos waxaad nooga daawanaysaan channelka Kalsan TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan, iyo Facebooka Kalsan TV toos ayaad nooga daawanaysaan. Haddaba telefoonada ayaan kusoo qori doonaa shaashada, haddii aad isticmaalayso Facebook iyo haddii aad isticmaalayso channelka aad daawanayso intaba nambarkaas ayaa dhakhtarka su-aal kasta oo ku saabsan caafimaadka aada soo weydiin kartaan, iyo talo kasta oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Mawduuca aynu ka hadlayno keliya ma aha, dhakhtarku waa dhakhtar cudurrada guud oo takhasus badan leh, marka waanu ka faa'iidaysanaynaa inta uu nala joogo. Qadar xayeysiisa ayaan u gudbaynaa wax yar kadib, markaa kadibna telefoonada ayaan u gudbi doonaa si aad uga faa'iidaystaan waqtiga kooban ee doktorku uu nala joogo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo, inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana, waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa.
هدبه دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالو وين او كويا لا يوروب غار اهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كدكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هديا جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waatay daawadayaal markan waxaynu u gudbaynaa qadadkii telefoonada oo in badan oo kamid ah daawadayaasha si toos ah nooga daawanaya Facebook iyo channelka Kalsan TV meel kasto ay joogan ay doonayaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan adigoo soo wici kara telefoonka ku qoran shaashada si aad barnaamijka uga qayb gashaan. Hello. Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Magacaaga saaxib? Magacaygu waa Cali. Aya Cali, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Dhakhtarka waxaan weydiinayaa kala gudinsiiyo sida qaybta caafimaadka sidii kala gudino la siiyo sida qofka jirkiisa uu caafimaad ku heli karo inuu tala guud siiyo miya xaggee joogtaa Caliyo? London. London, ama maadsantaa Cali? Hay doctore Cali London ayuu naga soo wacay. Wuxuu leeyahay tala guud oo qofku caafimaad buuxa uu ku heli karo oo kooban ma jirtaa? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Cali. Reer Londonna meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Marka waxaan leeyahay Cali, markasta caafimaadkaa ku dadaalo waa wax wanaagsan. Caafimaadkana wuxuu ku fiican yahay markastaaba inaad si og tahay. Waxaan leeyahay Cali, haddii caafimaad fiican uu qabo 6 bilood ama sanadkiiba mar in mataqaanaa dhiigaga uu iska qaado, kolesteroolka wax la yidhaahdo ama subagga loo yaqaano inuu iska fiiriyo, qaadida inuu iska fiiriyo, marka oo mataqaanaa beerka iska fiiriyo, marka cuduradaasoo dhan dhiigga laga arki karaa, dhiiggaas inuu sanad walbaaba haddii aa 6 bilood uu karo 6 biloodaa ka fiican, laakiin sanadkiiba mar dhiigagaas iska fiiri, caafimaadkaaga ilaali. Haddii laakiin wax aad dareento Aliyo, haddii aad wax aad dareento ka dhig in wadna garaac aad dareento, ama ka dhig inay kaadida ku gubto, ama ka dhig inay kaadi badan ku qabato oo gogo-aysa, ama ka dhig caloosha inay ku xanuunto. Waqti badan ha sugin, si ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag si fudud oo aan wax cilmi ku fadhiya ahayn baa lagu daweyn karaa. Waa maadsantahay doctor. Qofka kale ku-xiga ayaan u gudbaynaa. Halo. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, magacaaga? Waa Fartuun la yidhaahdaa. Waa idin salaam adiga dhakhtarkaba. Waa maadsantahay Fartuun. Xaggee joogtaa walaal? London walaal, waxaan kala sabaa West Eden. London baa joogtaa Westiga? Haye. Maxaa weydiinaysaa doctorka? Uu ku maqlayaa walaal? Walaal, doctorka tukoo u mahadcelinaya. Hadda doctorka u jeeda anoo thyroid high la ah oo GB adduun isku daana, alxamdulillah, si fiican ayuu caawiyaa. Hadda waxaan weydiinayaa oo kaliya hooyaday xanuunsan oo waxay joogtaa guriga, ma laga yaabaa inay guriga tago sanadkan? Haa, wax yar ku jir Fartuun, ha ka bixin, dhakhtarkaan u gudbaya. Doctore Fartuun waxay naga soo wacday West London, waxayna tiri hadda ka hor ayaan u tagay dhakhtarka caafimaad, baan ugu tagay thyroid ba hayay, si fiican buu ii caawiyey, waa u mahadcelinayaa intii uu London joogay. Hadda hooyaday baa iga xanuunsan, garow way joogtaa, ma laga yaabaa dhakhtarku inuu garowga dhowaan tago? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashaan wanaagsan ayna weydiinayso. Reer Londonna waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Mar kale waa ku tala jiraa, xafiiskayga weli waa taagan yahay, qalabkayga weli waa yaallaa. Hadda waxaa keliya mataqaanaa meeshaan idhigay Nairobi, baan xarun cusub ka furay meeshaasaan toosinayaa. Markaas kadib garow aan aadayaa, garowe marna ka tegi maayo. Horta taasi waxaan rabaa inaan u sheego, marna ma ka tegaayo. Laakiin 2 sano iyo baraan garowe kasoo shaqeeyey. Hadda mataqaanaa email badan iyo mataqaanaa taleefano oo reer
مرتنا أنت إست أفريقيا أيام هذا وحنسير إست أفريقيا ده كأنه صافيري حرونا كفرين ماشاء الله إن شاء الله مركي إلهي قرتو وانتجا يا جرو وكتل جرا أبا ما سنت هذه الطورة هاي فرتون ما كنت هلاو واطاي فرتون ويكب حذي وحن وجود بين قضتك كلا تلفونك سدتك أي وقف إذا استان برامجك أنت وكتره دكتورك أو أي كذا بقران واطاي دكتور سؤال مهمة أو تدبات كي هو قف نسوي دي أيه ترتي أو نيري دكتورك فضلا هلا يجي جارسيو ويجا كلامك وصاقره عذر كنافتا سامين انتالك ايو سنببك كويا لانكرا ما عذر سنببالا كبشا مسوحا كينا عذر وحيابك لي ادي ادبا لغم هاد علنا يا ننك اصلا سؤاشا ونويدين ايو اصمد وحال ارادو اما النافت وحال ارادو وحو كيما دا مال البضن مدوى وحواية وح حساسية اللي يغانو أما allergic اللي يغانو أو أسمى allergic اللي يرادو كاسنا وحوك إيمانا يا معلق تسان بور كان وح اللي يرادو مركو كهايو هذا نسك الدوين وكوداهو مركو السبب كي ودعايا السبب كو حرايا أسمى أسيس بدليس أوامين مدكا كلا وحواية معلق تي مركي chronic bronchitis bronchitis كوداهو سبب كمور بإنفكشن هدوه كلا وحا أبداً dadka Yurub jooga hadeen iska taxadarin dhar fiican aan ka gashanin qaruuga ayaa oo ka yimaada markay infectionadaas markay bataan asmadaas uu dhacaaya leftigiisa kaasna waa keenaa marka asma hadii aad maqasho wax lagu dhasho maaha allergic gas oo iman kara mar dambe imaanayo iyo wax la yiraahdo ma aragtay inta kuu soo noqnoqdo inta bronchitis oo kuu soo noqnoqoto ayuu neefs u gudbayaa markii dambe neef ay kuu noqonaysa saas ayuu ka yimaada cudurkaas waataa gabar kale oo wiigii hore iyana noo soo qortay su'aal waxa la yiraahdaa Maryan Cadow waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho waxay tiri sanbabada iyo cudurrada ku dhaca sanka oo hilibka ka dhasho oo neefta qofka dhibayso ma xiriir baa ka dhaxeeya saameyn mi isku yeelan karaan Maryan Cadow oo Muqdisho wiigii hore dhaqtarka ka codsatay wiigan in aan su'aasha ka gaarsiino hay'ad toore مريم عدو آدي آد بانوغو ما هاد علنا يا رير مغدشة نساس وكلا وسلاما يا مركا وكردشة واجرة وحان سنك هيلبك كردشة بوليب بالي بوليب بوليب كاس او سنك كردشة واجران انو سامين كو يشو سببك ما حدا عيد النافت سيدي للربي او سنك ادو نافت نيسي مالو نافت سنك رو سيدي موجود باي مركا موجود بواي ايا وحدا عيسا ما عرفتين او سببك او نعو او سببك دباتي جارسيو marka dhibaato gaarsiyo hadda waxa imaaneysa ama asbadan oo hadda aan ka sheekeynay ama waxa imaaneysa neefta inay ku xirxirato neef xiran oo ku dhaco ayaa imaaneysa marka waa saameen waa ku leeyahay aad oo maasada doktore dhinaci telefoonada ayaan u gudbeynaa halo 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 waa ka xunnahay qofkaas waana maqli waayey waxaan jecelnahay qofka kale ee ku xiga inaan u gudubno si uu fursada uga qayb qaato daawadayaal waxaan idin xusuusinaynaa dadka ay u suurtoobi weyso in ay su'aalo soo weydiiyaan dhakhtarka oo telefoonka uu busy ka noqdo ama si kale ay u soo gali waayaan qadka oo ka xumaada meel kasto ay joogaan waxay su'aalaha dhakhtarka noogu soo diri karaan gmailka kalsan tv adigoo ku soo qori kara su'aasha barnaamijka halo doctor doctor macow si barkaa su'aalihiina toddobaadka dambe dhakhtarka aan ugu gudbino iyadoo cabasho badan ay noogu imaatay dad badan ay leeyihiin qadka aada ayuu ciriiri u yahay waa soo geli weynay sidaa darteed waxaan u baahanahay meel kale oo aan dhakhtarka su'aalaha ku weydiin waxaa sidoo kale aan mar walba idiin soo gudbinaa hayasiiska dhakhtarka oo telefoonada aad ka heli kartaan dhakhtarka si toosa iyana ku qoran xaruntiisa oo aad dhakhtarka la xiriiri kartaan inkastoo dhakhtarku uu shaqo badan yahay
وطاي وما تنتهين دكتور سؤال مهم جعل هنا كويديو دتك قار وحين سوي ديان مركزتا إن برنامجك وقتي شو كوبين هاي دكتور كينا أي باهي بدن يجو قبان وقتي قدوه مركا هدي لا على أو عنا يرهدين دكتور كتلفون ديشا وقتي يقارة أو نو بتشوها بكره مهلي كرا أنا يوم فهم كرنو وقتي وشقيه ee waqtiga uu fasaxayay marka oo su'aalaha hadii la soo wuxu uu ka jawaabi karo suurtagal ma tahay arintaas ina balkaadish abdullahi nadaara aadi adban kugu mahadcelinayaa umada su'aasha soo weydiinaysana aadan ugu mahadcelinayaa waa iska dib waay taas waa dib inaan telefoon aan soo fariisto oo telefoon aan ka jawaabo waa dib laakiin email baan leenahay email kaas ayaa loo soo qori karayaa email kan kaga soo jawaabaya sida ugu dhaqsaha badan nin kastaba wuxuu qabo si gooni ah uu isoo weydiin karaa jawaab waafi ana meeshan ka siinaya laakiin annaga subaxii haddii aan soo galno 3 saac iyo bar ilaa habeenkii maqribkii 12 saac joognaa markaas ka bacdi haddana telefoon uma fariisan karno waa dhib ay nagu tahay xoogaa anigana maalinka jimcaha bis ayaan firaaqa ahay inta kale waa shaqeeyaa maalinka jimcaha bis aan xirnaa waxaan intaas nu samaynaa ummadda maaragtay si aanu siino waqti fiican ay noogu imaan karaan oo aan dad wax walba wixii ay rabaan ay naga heli karaan waa tahay doctor oo mahadsan tahay facebooka waxaa naga soo weydiisay su'aal gabar la yiraahdo sacdiya xuseen waxay joogtaa switzerland waxay leedahay doctore anigu waxaan dhalay ilaa 6 caruura kadib waxaan isticmaalay irbada garabka cilad ayaan isku arkay oo ah caadadii oo aan waqti lahayn inay iska timaado oo waqti go'an oo lagu talagalay aanay jirin mararka qaar waqti badan bay socotaa 2 week ilaa 3 week mararka qaarna waqti kooban waqtigii iyo nidaamkii dhan baa qasmay marka arintaas ma loo arki karaa arin khatar ah dhaqaatiirtu waxay yiraahdeen Switzerland wax dhiba ma leh laakiin aniga waxaan u arkaa inay wax igu cusub tahay aadi aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaas laftigeeda oo Facebook-ga naga soo weydiinayso meesha ay joogtana ummadda joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Switzerland waa dhib waaye dhakhtarka hadday ku yiraahdeen dhib maaha waa been dhib bay leedahay maxaa dhacay dee qofka dumarka caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa bil kasta caadada inay u timaado haddii caadada saa u wareerto weliba waxa kaa wareerayana waa irbadii garabka lagaa geliyey waa hormoon hormoonkii baa ku khalday oo hormoonkaaga dhan khalday marka aniga tala waxaan ku siinayaa hormoonada inay iska fiiriso marka ugu horeysa marka labaad waxaa jira mataqaana computer oo transvaginal scan la yiraahdo hoosta la geliyo inay fiiriso hadday wax buro ayna ku reebin oo buro ku dhalinin marmar buro oo cyst la yiraahdo ayay dhalinaysaa marka waxaa hormoonkiina wuu ka wareeray waxay u baahan tahay in hormoonka laga saxo haddii kale dhibaatada way ku sii soconaysaa dhibaato kale u geynaysaa waxaa laga yaabaa inay caadadan joogsato ama caadada iska soconaysa inay u timaado waa tahay daawadayaal inta telefoonada waxaan jecelahay bal inay raalli ahaadaan idinkoo ku sii jiri doona Facebook ayaa dad badan nagala socdaan oo ay jecel yihiin bal inay su'aalo dhakhtarka ka soo weydiiyaan maadaama ay toos uga fiirsanayaan Facebook-ga Xuseen Jaamac waxa uu joogaa London waxa uu leeyahay ma u maleynayo dhakhtarku inuusan aqoon inuusan garanaynin arrimaha ilkaha waayo waa cudurrada guud goos ayaa laga hayaa dhakhaatiirta markaan u tago aad buu ii xanuunaa waxay yiraahdaan antibiyootig cun ilaa uu ka raysto kama bixinayno anigana aad baan tabcaan ugu ahay mar walba waxaan cunaa kaniiniyada xanuunka baabiya doctor maxaa talaa arintaa iga siinaysaa dhakhaatiirtu way diidan yihiin inay iga bixiyaan waxay leeyihiin infection-ka ilaa uu reysto ilaa 3 bilood ayaa arintaas ku jira gowskana waa i bararsan yahay subxaanallah horta aad iyo aad baan ugu xumahay Xuseen waxaas wax soconaya maaha wax socon karana maaha haddii 10 beri 6 beri ilaa 10 beri antibiyootika la siiyo bahalka waa la saari karaa
untagne dhakhaatiir kala raadsade ma suur gelisa saddex bilood dawo iyo xanuun baabi'iye xanuun baabi'iye dhibaatadu leeyahay keliya uu baabi'inayaa beerkuu baabi'inayaa oo dhibaatooyin badan buu ku gaarsiinayaa marka ha samaynin utag dhakhtar kale lix maalmood ilaa toban maalmood haddii antibiotica lagu siiyo waa in dibada loo dhigaa gooskaas ama iligaas ku xanuunaya haddii kale dhibaatooyin ka si weyn buu ku gaarsiinayaa waxaan waa in mataqaanaa dhakhtar kale uu tagaa dhakhaatiirta dhan ma dhigi karto dhakhaatiirta dhan ma dhigi karto marka dhakhtar kale ilkaha oo fiican raadsan aad waa mahadsantahay doctore telefoonadii ayaan usoo noqday markaan raalli ahaada dadka telefoonka naga soo wacaya waa isku dhex wadaynaa si labada dhinac ay fursada u helaan telefoonada halow halo ha walaal magacaaga walaal magacayga waa maxamed yare maxamed yare maxamed yare xaggee joogtaa walaal waa birmingham birmingham haye waxaan weydii lahaa dhakhtarka waxaa hadda ka hor layga helay cudur la yidhaahdo oo caloosha ku dhaca oo hebbacteria maxaa la yidhahdaa hebbacteria laga helay haye marka kabacdi daaweynaa la isiiyey waa ka raystay dan waxaa dhacday in xanuunadii marka hore aan dareemi jiray aan hadda dareemaya mar kale marka inagu soo laalaabta maxaa sababaya ama cudurkaasi daawo kale oo lagu dabartiray ma leeyahay haye ku jir saaxib inuu dhakhtarku arrintan su-aalo kale kaa weydiiya laga yaabaa maadaama aad tiri cudurro ay gu soo noqnoqday doctore maxamed yare birmingham ayuu naga soo wacay wuxuu leeyahay bacteria ayaa caloosha laga helay waa laiga daaweeyey haddana sidii oo kalea noqonayaa bacteriyadii way soo noqnoqonaysaa marka maxaa keenaya in bacteriyadu soo laalaadato mar kasta waa tii horay dhakhaatiirtii iigu sheegeen inay dhimatay aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa ninkan su-aasha una weydiinayo ree birminghamna waxaan leeyahay meel kasta ay ka joogaan waa salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan dhahaya markaas ka sokow ninkan oo bacteria kusoo naqnaqanaya laba meel ayay mataqaanaa cilada laga raadinaya iga raali noqo marka meel waa caloosha maaragtay oo bacteriyada sidii la rabay aan loogu dhammaynin waa mid midka labaad waxay naqan kartaa maaragtay horta cudurkan h pylori bacteria la yidhaahdo waxaa u badan oo ka yimaadaa cuntooyinkan tekawayga tekawayga waxa la cuno ama waxa maaragtay inta la kariyo oo la geliy talaagada la geliyo faridideerka la geliyo oo haddana lasoo bixiyo la kuleeyo oo la cunaayo kaasuu ugu badan yahay uu ka yimaadaa marka laba meel laba nuuc bay naqanaysaa ama cudurkii aa kusoo naqday intuu cuntooyinka qaarkooda cunay ama waxay naqanaysaa inay markii horeba si fiican aan looga ciribtirin h pylori bacteria si fiican baan u fahmay siduu u sheegay waa jiraa cudurkaasna cudur fiican maaha bacteriyahaas hadduu kugu daaho uu kugu sii dhibaata ku gaarsiinayaa ilaa kasar buu ku gaarsiinayaa marka cudurkaas waa cudur ugu fiican in layska baabi'iyo layska dhameeyo waa jiraa dawooyin kala nuuca waxaa jira haddii h pyloriga laga helo oo weli oo wixiisa aan badneyn saddex daawaa lagu siinayaa triple therapya jiraada haddii cudurka uu xooggiisa badan yahay oo ber loo qabtala la'yahayna afar daawaa lagu siinayaa saddex antibiotica iyo mid gaaska ah waa lagaa ciribtirayaa isagoo dhan uu kaa dhammaanayaa hadduu ilaahay cidmo aad baa umahadsan tahay doctore markan waxaan u gudbaynaa dhinacii facebooka oo qofka ugu dambeeya aan siinayno su-aal doctore accident baa hadda ka hor igu dhacay lafta ayaa waxaa la ii geliyey biro waxaa la ii sheegay wakhti kooban in birahaas la iga saarayo dhakhtarkii markaan ku noqday wuxuu igu yidhi wakhtigii waa la gaaray laakiin sidii la rabay laftaadu ma ahan marka wakhti kale ayay birihii qaadanayaan marka maxaa talaa oo isiinaysaa maxaa sameeyaa ma dhakhtarro brivati ayaan raadsadaa mise way dhacdaa mararka qaar in arrintan oo kale ay timaado ninkaana aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa su-aashan uuna weydiinayo meeshuu joogo ummadda joogtana waxaan leeyahay soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib waxaan leeyahay horta waxay ku xiran tahay raajada markii la saaray
wixii in la fiiriyo ma isqabsatay meeshay si fiican ma isku qabsatay mise iskuma qabsan. Haddayna isqabsan waxaa marmar waa dhici kartaa, wax dhici kara waaye nafaqo xumo, haddii nafaqadiisa ay xumeed calciumka iyo vitamiinka iyo haddii uuna cunin si fiican u cunin waa dhici kartaa laftii sidii la rabay inayna isku qabsan. Haddii laakiin asaga wax dhibaato uu qabo uu jirin oo lugtiisa boqolkiiba boqol ay tahay oo raajadeena la yidhaahdo wixii boqolkiiba boqol waay waa la bixinayaa, bahasha waa in dibadda loo dhigaa. Haddii laakiin ayna ahayn uu asaga shaki qabo dakhtarkaas inuu bis rabin inuu bixiyo, mid kale waa inuu tusaa raajooyinka, mid kale oo dhigi kara wixii waa sax ama khalad waa. Marka ma loo baahna hal option keliya inaad lahaato hal opinion keliya, laakiin haddii uu dakhtarkaas aamin fiican ku qabo uu dhahayo ma aragtay dakhtarkan wuxuu sheegay waa sax, waqtigiisa ha sugo. Nafaqa hadda ha ku dadaalo nafaqada calciumka iyo inuu vitamin D-ga iyo cuntooyinkaas iyo khudaarta iyo inuu cuno. Aad u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya telefoonka ayaa isna siinaynaa, kadibna barnaamijka waa soo xiri doonaa. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Walaal, magacaaga? Faadumo Abdisalaam. Faadumo, xaggee joogtaa? Sacuudiga. Sacuudiga. Doktorka waxaan weydiin lahaa. Haye. Waxaa ligahaya dhinaca midigta oo miista ma aragta iyo dhinaca caaka killadana la gaarin macalugtu way xanuuntaa. Haye. Dadaadee kashif shacab baa la isaaray halda dhagaxan ku jira. Haye. Dawadiina waa qaatay waxana iguma tarin. Haye. Marka aniga yaani ma aaminsanayna dhagaxa ku jiro lugta ay xanuunayso socodku ay dhibaa. Haye. Marka dhagax mala dhihi kara ina dhagaxa igu jiro oo meesha marki waa ay xanuuntaa wax oo yacni sakiin ku jirto oo markii saan u taabto caloosha meesha ugu dambeys. Waa tahay bal dhakhtarkan weydiinaa Dittore Faadumo Sacuudiga naga soo wacday. Dhinaca midigta hoos ayaa xanuunaysa tiri lugta haa raaja layga saaray waxaa la yiriya tiri dhagaxa kugu jiro haddana daawooyin aa laysiiyey weli sidii ahay hadda waaba kasii dartay markaad taabto inay sakiin camal iqalaysa camal aan dareemaa xanuun saa'ida maxaad talaa u siinaysaa Dittore Faadumo oo Sacuudiga joog? Faadumo, aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa reer Sacuudi kulli soomaalida Sacuudiga degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib Faadumo waxay sheeganaysa laba cudur aa isugu tegi Faadumo. Mid waxa waaye ma aragtii kaadi hayste ayaa infection ku jira, hadday khaf yar tahayna ma aragtii baad xagga makaanka ma aragtii dhinaca ogxaanta ta ku jirto midigta laftigeeda mataqaanaa in la fiiriyo. Marka labaad dhabarka ma aragtii waxa la yidhaahdo ecaticus nerve oo dhabarka kasoo baxaya ilaa lugta gelaayana kaasna waa laga hayaa. Marka waxa waaye wax iska fudud waaye hadduu alla idmo waxay u baahan tahay dawo xoogaa antibiotic ah iyo wax la yidhaahdo ibuprofen oo anti inflammation ah. Haddii labadaas daawo hesho Faadumo xaalkeeda baraabru noqonaa insha allah. Mataqaana waa dawo fudud waaye laakiin dhakhtar fiican ha raadsato oo waxaan yaqaan dhagax iyo waxaas ma jiraan. Dhagaxa wuxuu leeyahay haddii dhagax ugu jiro xanuun aad la mantagayso oo aadan la istaagi karin adan la seexan karin oo mantag leh oo xanuun aad iyo aad u badan kaas dhagax ma aha waxa hadda ku hayo waxa daawada dhagaxa waxa ay u tar weyday dhagax ma aha waxaan dhagaxa symptomka bay kale uu leeyahay si kale ayaa lagu gartaa nooc kale uu leeyahay. Waa mahadsantahay Dittore. Qofka ugu dambeeya telefoonka ayaa siinaynaa bal raalli ahaado dadka facebooka nagala socda. Waxaan u malaynaa qaybtii dambe telefoonada ayaan ku badinay, waqtigana waa ciriiri. Qofkan ayaa jeclaaday inaan laga reebin oo ilaa dhakhtarka bal aan su-aal weydiiyeyle. Halo, asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga? Walaal, waxaa la yidhaahdaa Umu Mansuur. Umu Mansuur? Iya, haa. Xaggee joogtaa? London. London, maxaa weydiinaysaa walaal dhakhtarka? Walaal dhakhtar waxaa weydiinayaa hooyaday ayaa waxaa bararaa lugahaa bararaa, dabadeedna maba kici karto, musqusha ma gaari karto markay bararaan. Marka dhakhtarkeedina wuxuu ku yiri waxa ku hayo wax la yidhaahdo gowd. Marka gowdkiibaan garanayay wuxuu yahay iyo kiniinka loo cuno, kiniinna ma siiyaan, waxba ma siiyaan, luguhuna aad bay u bararan yihiin walaal.
ayuu ku jiray halka dalka la yiraahdo muxuu yahay ku jir walaal inuu su'aalku weydiiyo laga yaabaa doctor Uma Mansuur London ay naga wacday waxay leedahay hooyada ayaa xanuunsan lugaha ay ka barartaa xitaa socodka dhibaayo musqusha ma tigi karto dhaqtarkii markay u tagtayna wuxuu leeyahay cudur gout la yiraahdo qabta daawana ma siiyo marka muxuu yahay cudurkaas aadi aad baan ugu mahadcelinayaa Uma Mansuur reer London mar kale waa salaamayaa cudurkaas gout maaha lagu barar hadday leedahay gout maaha goutka waxa uu ka yimaadaa hilibka hilibka markaad cunto hilib badan markaad cunto soomaalida way aad ugu badan tahay maxaa dhacay cad iyo caano waa dad lagu yaqaan way u badan tahay maxaa inta hilibkii la cuno aan la soconayn laakiin hooyada cudurkan haysta waa in laga fiiriyaa marka ugu horeysa keliyaha marka labaad beerka marka saddexaad wadnaha saddexdaas meel ayuu bararka yimaadaa maahan gout maaha goutku waxa waaye xanuun uu leeyahay oo suulka suulka bidixda ama ta midigta keliya suulka keliya ayaa xanuunaya kaas gout maaha barar hadduu yimid waa saddexdaas meel meel baa laga hayaa marka dhakhtar fiican u tagdaa goutkaas aan keliya maaha meeshaan cudur kalaa ku jira aad aad u mahadsan tahay doctore Uma Mansuur adigana aad baa u mahadsan tahay waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyey waan filayaa talada dhakhtarka inaad qaadatay daawadeyaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan asxaabta sida tooska noogala socotay channelka Kalsan TV iyo Facebooka iyo kuwa naga daawan doona YouTube-ka oo barnaamijka aan gelin doona intaba waxaan u mahadcelinaynaa dadkii nala soo xiriiray waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadkii ay u suurtoobi weysay inay barnaamijka ka qayb qaataan qadadka telefoonada oo ka buuxsamay aawadeed inta kalena emailkaas ayay noogu soo diri doonaan wixii macluumaada kalsantv@gmail.com waa mahadsan tihiin waxaanu si gaara ugu mahadcelinayaa doctor Cali Macow Aways oo toddobaad walba waqtigiisa nasiiya si uu dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay uga faa'iidaystaan dhakhtarku waxa uu xarun ku leeyahay xaafadda Islii magaalada Nairobi ciddii si gaara u danaynaysa inay la xiriirto xafiiskiisa ayay ugu tegi karaan haddii ay joogaan Kenya ama Geeska Afrika waxaana sidoo kale aad ka wici kartaan telefoonada shaashadda kusoo qormaaya marka barnaamijka gabagabadiisa la gaaro oo xayeysiiskiisa oo uu yahay doctore aad baa kuu salaamayaa waa mahadsan tahay adigana saasoo kale adiga mudan waa tahay barnaamijkii waa naga intaa maxamed g b ayaa noo farsameynaya anigoo nadaaraan waa idinla socodsiinaya intaan barnaamijkan lamid a kulmayno toddobaadka soo socda sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Haddaba doctor Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka doctor Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.